معاونا سند وديعش قيمة بدنا كنا سودوا هذا برنامج كنا ورجس يربو عن سن عوان ده سمينا صدق الورار كي ودم بسبورس كا فلان دا وده دي أتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سار وحامرك كوات كل بالله وانا شيكوي ان جودات لياني كجر عوان ذكر الدوان صباح هيك دي مركي كوح دي بنتوس يقول درك على كل من نادي قدناسة وحنا حسن بدنا كوح ده مروش يسار هو جامين اسكلم يان فرصة كوح قيد جكر هنا شد إيطاليا سريع هذا صدق العوان ذو حقيب كي كوح ده لاسي أيضا نقول مهم جار صدق لنا أصور قشي صدق يتمس أنا كدي بدي بيني قصة لابتان ويف جامين سليق بالمركي كوانا قبل أن مروش يسار يأدي أتكع على سن قول دردي يفنس كلا كورن تكوح ده قدناسة يوف وحكي قد جنتي حال كده نسوي ناس سنة كدي مركي هاتن قول درلا مفلان يكون عادي عيارتنا علي سحوقنا يفنس سكر إنك صدق عن dalay togan ku diwada qadi afartan labaad haddana wixii markaas ka dambeeyay marwa duq dalka siyaasameen wuxuu noqday xakamaynta jira markii loo ay kooxda udnaas ciyaartani ku soo laabtay ugu dambeeyntii guusha ay qaateen sababtu ay daqadi 93aad ciyaaranka lagu magacaabo faana ayaa guush si kooxda udnaas guushaan waxay u tahay mid muhiim ah sababtu waxay u dagaalamayaan sidii kaga badbaadin lahayn ku laabashada heerka labaad maadaama haatan dadawad dhibcood ay ka sarreen kooxda leej ku jirta boos 18aad ee lagu aadi karo heerka labaad ee serie b si kastaba ahaata muruushi saari wuxuu leeytay ma waxaan aqbali karna sababtu wuxuu leeyahay qaybta labaad ciyaarta waxaan sameeyay qaladaad xoogan macani kan wuxuu leeyahay markii ugu horeysay ma ahan markii labaad ama markii saddexaad ma wuxuu leeyahay tan iyo markii laga soo laabsameeyay coronavirus ka macani kan wuxuu ka dhawaajiyay kooxaysan ku jirta xaalada wanaagsanayn si kastaba ahaata marwa duqda waxay u baahan yihiin gool kulanka xiga hadda nagu soo foolay ciyaar doona kooxda samadoria si waxa qeyja markii saglaas ku xigta italian salaad inay qaadan soo kale marwa duqda waxay ku jiraan waqti qurux badan markii laga cabir qaato goolaha italian salaad sababtoo 8 sano ugu dambeeyay horyaalka ay iga qaadeen laakiin saari wuxuu leeyahay aad u nasiib badan markii laga cabir qaato kooxahan ugu soo xigan sida atlanta inter milan lazio oo wuxuu leeyahay tabaadada ugu dambeeyay ee dhibca badan lumina hadalka macani kan wuxuu leeyahay waa in uu maad cilna kooxa kale talyaani kuwaas oo noo shaqeeyaan in aan markii aan fina shakhsiyada ciyaartooda Cristiano Ronaldo asagana wuxuu ku jiraa waqti qurux badan laakiin ugu dambeeyntii waxa uu soo rogali waa weeraryahan kan Portugiiska tayada wanaagsan shabaq inuu gaaro saadarta CR7 wuxuu baahan kulamada xigta inuu ku soo laabto dadka goolasha markii laga cabir qaatay haatan gool ilaanta Italian sare hal gool inuu kaga qabtay ninka lagu magacaabo Jerry Immobile daawadayaasha qana badan kooxda kubadda cagta Juventus markii laga cabir qaatay 5000 lagu dambeeyay Italian sare ee ciyaaran hal kulan kaliya goolasteen laakiin saddexda kooxood ee ka hooseeyeen kuwaas oo kale Atlanta Inter Milan laasi ayaga waxay ku jiraan xaalad wanaagsan waxay ka dhigantay marka si kasta kooxda kubadda cagta Juventus kaga jahwareersan tahay koox soo qaban karta malahan horyaalkan waxa xaqiiqi kara hadda nagu soo falhanayshaysa madbacna hadii ay dib u dhacaan xitaa toddobaadka dambe ay qaadi karaan waxa kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda laasi waxay dib ugu soo laabteen Juve Champions League 13 sano kadib si rasmi waxa xaqiiqeen koobka horyaalada inay ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Bianca Celestica kadib markii laba gool halay kaga badiyeen naadiga Cagliari guushan waxa siinay ka lagu magacaabo Jerry Immobile oo haatan soo dhani koogo ka dhashay Italian Serie A wuxuuna hal gool ka saaray mar CR7 soo kala shabaq waxa gaaray kulankan Serge Milankovic Savage macani kooxda laasi Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ugu dambeeyntii waxaan gaarnay ayuu ka dhawaajiyay hadafkeena soo kala macani kan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kooxda laasi inay ku soo celiyay bartii ay u qalmeen oo ahayd koobka horyaalada inay ciyaaraan maadaama ay ka mid yihiin kooxaha Italian Serie A ugu caansan uguna awoodda badan haatan markii la filay laasi waxay ku jiraan booska afraad kala saleynta Italian Serie A waxay leeyihiin 72 dhibcood xitaa hadii laga bayo saddexda kulan oo haasan kooxda Roma soo qaban karta maadaama Roma ay leeyihiin 16 dhibcood waxayna ka saleen sida haatan diiwaan gashan 11 dhibcood daba guusha kooxda laasi gaaran waxay ka dhigantay haatan in la xaqiijiyo afarta kooxood ee calaamada dambe Italian Serie A oo ay doonayaan UEFA Champions League waxay kaliin Juventus Atlanta Inter Milan iyo Lazio sidoo kale UEFA Europa League waxa talyaani u matari doona kooxaha Roma AC Milan iyo soo kale Napoli waxay ka dhigantay marka lixda kooxood ee calaamada dambe Europe ciyaara doona kooxaha talyaaniga hubanti ahaan waa la xaqiijiyo hadii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha talyaani ka jira daawadayaasha qiimaha badan waxa qayb ka raadka caanka Gazzetta Sportiva waxay cover ku ka seenay hoggaamiye Messi oo ay leeyeen Inter Milan markan waxay rabtaan gacanta inay ku soo laabtaan Messi sababtoo ah maamulka Inter Milan waxay doonayaan xagaaga nagu soo falin gacanta ku soo laabtaan hoggaamiyaha kooxda Barcelona qarash walba ay ku bixin doonaan waliba gudoomiyaha kooxda Inter Milan Zanga wuxuu wacad ku maray Messi inuu keenin doono kooxda waxaana sheekadan si horiye Messi aabis oo la xaqiijiyay guri inuu ka iibsaday magaalada Milan taasi oo loo fahmay wakiilka Messi marba hadii magaalada Milan guri uu ka iibsaday in Argentinas ka Milan uu iman doono xilli ciyaareedkan nagu soo foole ama dabcan markuu contract-igiisa kooxda kubadda cagta Barcelona dhameysto inkastoo Inter Milan maamulkooda qorshood u yahay xagaaga gacanta inuu ku soo dhigan Messi oo aad iyo aad u niyajabsan in akala Gazzetta Sportiva xilli kooxda Juventus ayaga isku diidan isku wadaatay u dabaal degan kadib markii naadiga Murushi Sarri hoggaamiyay gool darro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Udinese in akala xuquuqda ka soo qaateen Gazzetta Sportiva kadib markii macallin Milan Stefano Pioli si contract rasmi ah soo kala laba sano ugu soo fal u hoggaamin doona kooxda San Siro ku ciyaarto macallinkan wuxuu diyaar u yahay caaw inuu ka badiyo kooxda kubadda cagta Atlanta soo kale uu ka arguto dhigiisa Gasperini waxa la xasuustay xilli ciyaareedkan kulankii labadan kooxood hor wada ciyaaran in AC Milan 5 gool iyo 2 looga badiyo laakiin caawa kulankii ku ciyaar doona San Siro ay soo gali doono 14:45 habeenimo wuxuu doonayaa Stefano Pioli inuu kooxda kubadda cagta Atlanta ka badiyo labadan kooxoodna waa Milan iyo Atlanta
oo ku u bandhigay fiican Italian Serie A tan iyo markii laga soo laabsameeyay coronaviruska. Kuryerada Sportiva markii aan filnay wuxuu leen ayagana kooxda Juventus ma dooneen xillirna dabaaldegan kadib markii guldarro ay kala kulmeen naadiga oo Donnarumma Bianconeri wuxuu leen waqtigooda ugu xumaaday ku jiraan haddana horyaalka cidka celin karta mala maadaama kooxaha ku soo xigan dhamaantood ayagana dabcan waqti xun ay ku jiraan. In akale Kuryerada Sportiva wuxuu leen Jerry Immobile ugu dambeyntii kooxda Lazio keenay koobka horyaalada Europe 13 sano kadib ayaa Champions League ciyaar doonaan. In akale tababaraha Milan Stefano Pioli wuxuu la hadlay Salah Ibrahim Vijay wuxuu doonayaa ama kalsooni ku qaba in ciyaarahan kan awood badan kooxda Milan ku sii celin karo ugu yaraan hal xil ciyaareed. Markii aan Fenerbahce Sportiva wuxuu leen Marouane Sarri uu qaaday doono horyaalkiisa ugu horeeyay laakiin wuxuu leen hubanti aan macalinka ma kasban doono kalsoonida maamulka Juventus iyo taageerada sababtoo ah wuxuu ku jiraa waqti aan wanaagsanayn. Sidaa darteed wuxuu leen Tutti Sportivo Marouane Sarri uu maad celiyay kooxa Atalanta Inter Milan iyo Lazio oo tan iyo markii laga soo laabsameeyay coronavirus gabi ahaan burbur ku dhacay. Sidaa darteed wuxuu leen kooxda Juventus maal celiyay horyaalkan ka qaadi doonaan laakiin wuxuu leen horyaalka maamulka ugu xumaa Juventus qaadaan 9 sano isku xigta ay qaadeen. In akale wuxuu leen kooxda Milan waxay diyaar u tahay caawa Atalanta inay ka badiyaan halka kooxda kubadda cagta Atalanta ayagana ay doonayaan gool muhiim inay gaaraan oo dabcan loolanka Italian Serie A qayb ka sii ahadan. In akale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen kulanka caawa la ciyaar doona finaalaha Coppa di Francia. Kulankan xisaab badan wuxuu soo geli doonaa 10:10 xilliga geeska Afrika ama caawa 4:10 Paris Saint-Germain waxay doonaysaa koobkan gacanta ku dhigto waxayna la ciyaar doontaa kooxda Saint Etienne. Sidaa darteed waxay leen Tutti Sportivo Paris Saint-Germain oo doonaysa inay koobka France gacanta ku dhigaan si isugu diyaariyaan UEFA Champions League oo todobaadka ugu horeeya bisha August bilaaban doona. Hadii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Italianka jira waxaa qayb ka ah Dimitri Albertini wuxuu soo dhaweeyay go'aanka ay qaatay maamulka AC Milan maadaama la jeediyay Milan waqtiga fiican la soo qaatay uu leeyahay. Stefano Pioli waa shaqsi ku habboon Milan inuu hoggaamiyo. Albertini wuxuu aaminsan yahay macna Pioli inuu Milan ku soo celin doono waddadii guulaha iyo maqaamkii ay mudnayd. Daawadayaasha qiimaha bal markaan tagno gudaha Ingiriiska sheekooyinka xanta ka jira ciwaanada kala duwan jaraa'idada aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Valencia dhigeeda Man City waxay u sheegeen inay bixiyaan 40 million oo euro hadii ay doonayaan gacanta ku dhigaan wiilka Barca duul lagu magacaabo Ferran Torres kaasi oo la sheegay heshiiska hore inuu la gaaro kooxda kubadda cagta City laakiin Valencia waxay leeyahay ciyaaranka kuma fasixi doono si baabaan ah si shabakada caanka ee Telegraph ay soo daabaceyso. In akale kooxda Chelsea waxay dabagal adag ku hayaan daafaca Uruguay kooxda Atletico Madrid oo ciyaaraya ninka lagu magacaabo Jose Jimenez oo 25 jir macna Frank Lampard wuxuu doonayaa daafaca dhexe kooxda Blues inuu xoojiyo laakiin Atletico Madrid ciyaarankan waxay ku doonayaan 75 million oo euro sida Telegraph ay soo daabacday. In akale ciyaaranka Jarmalka Leroy Sané dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen wuxuu shaaca ka qaaday saaxiibkiis Kai Havertz oo xulka Jarmalka uu tirsan yahay kaas oo 20 jir ah inuu ku biiray hubanti ahaan kooxda Chelsea sida shabakada caanka Daily Mail ay soo daabacday. Soo kale waxaa la sheegay kooxda Chelsea heshiis inay la gaaray ciyaaranka lagu magacaabo Kai Havertz wakiilkiisa halkan wuxuu aqbalay 5 sano contract qalinkii uu ku duugo. Soo kale xagaagan Stamford Bridge uu soo aado laakiin wali daawadayaasha qiimo badan ma aysan heshiin Leverkusen iyo Chelsea maadaama Leverkusen wiilkan uu ku doonayo 90 milyan oo euro sida shabakada caanka Star ay soo daabacayso. Waxa kale kooxda Brighton gabi ahaanba waxay diiday daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Ben White oo 20 jir toos inay kaga iibiyaan kooxda Leeds United kadib markii waqti fiican amaah ku soo qaatay kooxda Leeds sida Daily Mail ay soo daabacday. In akale FC Bayern Munchen maamulkeedu waxay shaaca ka qaaday ciyaarankooda Isbaanishka Thiago Alcantara oo 90 jir hadii xagaagan uu baxay qiimo jaban inaysan ku iibin doonin waxayna Munich ka jawaab celinay warar ku aadan ninka lagu magacaabo Alcantara kooxda Liverpool inay qiimo jaban ku qaadan doonto. Munich ciyaarankan waxay ku doonayaan 36 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro sida metro ay soo daabacday. In akale kooxda Benfica waxay ka qoostay qaabkii kooxda ciyaaranka lagu magacaabo Edinson Cavani oo 33 jir kadib markii weeraryahankan awoodda badan uu dalbaday sanad kasta mushaaran in loo siiyo 18 milyan oo pound. Waxaan wada ognahay Cavani haatan contract uu ku jiray Paris Saint-Germain inuu ka dhamaaday oo kooxdii uu doono uu ku biiri karo si shabakada caanka ee Abola ay soo daabacayso gudaha Portugal ka soo baxdo. Dhinaca kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United maamulkeedu waxay markaan isku raaceen kooxda in lagu soo kordhiyo agaasimaha kubadda cagta ama dabcan football director waxa loo yaqaan si dabcan loo helo mas'uul qaabilsan arrimaha suuqa. Haatan waxaa la sheegay kooxda Man United waxay farta ku fiiqaysaa inay gacanta ku soo dhigaan agaasimaha kooxda Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Andre Berta ama agaasimaha kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Fabio Baratishi. Labadaba mas'uul midkood ayaa doonaysa United gacanta ku soo dhigto si shabakada caanka ee Kasparis ay soo daabacayso. Waxa kale kooxda kubadda cagta Roma gabi ahaanba dhigooda Sparis waxay ka diideen inay ka iibiyaan wiilka mustaqbalka wanaagsan ninka lagu magacaabo Nicolas Zanoli oo 20 jir si shabakada Guardian ay soo daabacday. Soo kale sheekooyinka jira waxaa qayb ka legendiga Dutchka ninka lagu magacaabo Dennis Bergkamp oo hore waqti fiican ugu soo qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu mas'uulkan sheegay hadii uu ku soo laabanayo garoonka Emirates inuu san diideen uu noqoto baraha kooxda Arsenal mustaqbalka ugu soo foole si shabakada 442 ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ciyaaranka Brazilianka qadka dhex kaga ciyaaray kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Fabinho gurigiisa waxaa la sheegay dhac in loo geystay xilli dabcan markii Liverpool u dabaaldegaysa hanashada EPL. Fabinho wuxuu qayb ka ciyaartoydii Anfield ku dabaaldegeen ee koobka lagu doonsiiyay laakiin waxaa la sheegay xilli saqda habeenimo gurigiisa toogeyna u dhaceen waxayna ka qaateen agabyo kala duwan oo qaali ah sida dahab iyo waxyaabo kale oo isku qurxiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay Jorginho gaarigiisa qaaliga nooca lagu magacaabo Audi RS6
inay qaateen tuugada laakiin ugu dambeyntii gaarigiisa waxa laga helay magaalada Wigan ayaa laga helay saadirtay booliska Merseyside waxa sheegan Fabinho gaarigiisa in loo soo celinayo laakiin dabcan agabka kale qaali gurigiisa laga qaatay wari aan gacanta lagu helin tuugadana baad goob lagu jiray saadirtay waxay ka dhigantay Brazilian-kan xilligi uu dabcan ground Anfield ku dabaal dagay in gurigiisa dabcan ay galeen tuugo wax walba u yaala muhiim inay ka qaateen maadaama qoyskiisa dabcan sidoo kale ku sugnayeen ground Anfield oo ay dabaal dag qayb kale ahaayeen daawadayaasha qabada ninkan lagu magacaabo Fabinho kooxda Liverpool wuxuu ku soo biiray xagaagii 2018 markaas oo dabcan 40 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda AS Monaco wuxuuna ilaa imin kula guuleystay koobab caalami ka mid ahiin UEFA Champions League UEFA Super Cup FIFA Club World Cup iyo sidoo kale English Premier League markaana tagna gudaha Spain sheekooyin kala duwan aan filan waxaan soo qaadanay ciwaanada kala duwan ee qaadanaysa kooxda lagu magacaabo Juan Labrada naadigan dabcan heerka labaad Spanish ka ciyaarta waxaa laga helay dabcan ama positive noqday 16 ciyaarana ka tirsan kuwaas oo dabcan xanuun COVID-19 ama coronavirus naga hela saadarteed xiriir kubadda cagta Spain iyo gudoonka liga Spain waxay ku dhawaaqeen kulanka ugu dambeeya ee horyaalka heerka labaad Spain kooxda Juan Labrada ee la ciyaaray naadiga Deportivo La Corona in gabi ahaanba la baajiyay saadarteed waxaa la sheegay kooxda Juan Labrada inay ku sugeen xaalad aan wax laga qaban karin dhammaan ciyaartoyda kooxdan waxaa la geliyay karantiil marba hadii 16 qof ee positive noqdeen dhinaca kale jaraa'idka caanka ee marka waxay qodob ka soo qaateen tababaraha kooxda Barcelona Kike Setién waxaa la siin doonaa fursad kale oo ku aadan xilli ciyaareedkan ugu soo fool 2022-2023 kooxda inuu sii hoggaamiyo sidoo kale maamulka kooxdan waxay isku raaceen ku dhawaad 12 ciyaaryahan kooxdan in laga diro marka ciyaartoydan la iibiyana lacagaha kaashka ee kooxda Barcelona ka helaan waxay ku soo qaadan doonaan Lautaro Martinez iyo xiddiga kale ee doonayaan hadaba waa kuma ciyaartoyda la iibin doono waxaa ka mid ah goolhaya Neto Nelson Semedo Samuel Umtiti Junior Firpo Ivan Rakitic Arturo Vidal Osman Dembele Martin Braithwaite Carlos Alena Rafinha Alcantara Jean-Claire Todibo iyo Philip Coutinho dhammaan ciyaartoydan waa la iibin doonaa waxay ka dhigantay mar kala bar squadka ciyaartoyda kooxda Barcelona ku sugan in dhammaantood kooxda laga diri doono isbeddel xoogan ayaa naadiga lagu sameyn doonaa hadii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira shabakada caanka ee waxay leeyeen ugu dambeyntii kooxda Villarreal waxay gacanta ku soo dhigeen Unai Emery macallinkii hore ee kooxda Arsenal wuxuuna qalin ku dugashay 3 sano ee waxaana macallinkan si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa isniinta ugu soo foole asagoo shaqada kala wareegay macallinka kooxda Villarreal isaga tagaayo ninka lagu magacaabo Xavi Calleja ama Xavi Calleja oo qaatay go'aanka kooxdan isaga tagay dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay sawir ka soo qaateen qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona oo ay ka mid yihiin Lionel Messi Luis Suarez oo dabcan nasiina qaadanayeen xilli ay ku sugan yihiin barta loo dalxiiska tagay la yaqaan Ibiza waxayna xidigan qaadanayeen nasiina ku filan si ay isugu diyaariyaan Champions League oo toddobaadka ugu horeeya bisha August la ciyaar doona kooxda Napoli dhinaca kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaatay maamulka kooxda Paris Saint-Germain isla garteen hoggaamiyaha kooxda ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe gabi ahaanba inaan la iibinin sida dartay maamulka Paris Saint-Germain waxay isku raaceen Mbappe kooxda inuu sii joogo oo dabcan koobka adduunka qadar marti gelin doonaan asigoo Paris Saint-Germain tartankaas uu aado waxay ka dhigantay markii Mbappe reeyadiisa ku aadan xagaaga dambe June 2021 inuu ku biiro kooxda Real Madrid bii ahaanba inay blogoreen doonaan milkiilayaasha kooxda Paris Saint-Germain ugu horeeya Nasser Al-Khalifa maadaama ay rabaan ciyaarankan asigoo Paris Saint-Germain ka tirsan inay geeyaan koobka adduunka ee qadar marti gelin doonto guud ahaan barnaamijkeena ay wargeysiro buu caansan ciwaanada sameeyaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas aan ku soo idlinayna fadlan fikirkaaga ka dib qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh